iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadkii dunida ayaa waxa arintaas u istaagay ganacsata Soomaaliyeed oo u damqaday dadkooda si ay kaga samata bixiyaan abaaraha saameynta ku yeeshay shir jiraa'id oo saxaafadda maanta gudaha magaalada Muqdisho ee saxaafadda ugu qabatay gudiga abaaraha gurmadka qaranka ayaa waxay ku shaaciyeen in wajigi saddexaad ee qaybinta gurmadka abaaraha ay maanta furantay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah gudoomiyaha gudiga gurmadka abaaraha qaranka ayaa ugu horeen saxaafadda sharaxaad ka siiyay qaabka uu u furmay wajiga saddexaad ee samata bixinta dadka Soomaaliyeed oo abaaraha saameynta ku yeeshay. Wajigii saddexaad wuxuu kala duwan yahay wajiga saddexaad. Wajiyadii hore lacagtu intii way ka badan tahay, waa 200,000 state-kiiba. Haddana waxaan ognahay bishii Ramadaan ee barakaysnayd inay nagu soo dhowdahay, taasina waxay keeni lacagtana haddiiba la badin karo in la badiyo oo 200,000 waxaan u gaarsiinay kamid bay ahay iyo dadkii oo dhibaato badan laga soo sheegay. Waxaan gacanta ku hayaa 7 jeeg oo kiiba 200,000 ay ku taalo. Sida loogu talagalayna waa Somaliland oo 200,000, Puntland oo 200,000, Galmudug oo 200,000, Hirshabeelle oo 200,000, gobolka Banaadir oo 200,000, Koonfur Galbeed oo 200,000, Jubbaland oo 200,000. Isugeyn lacagtaasi waa 1,400,000 oo dollar. Lacagtaas gudiyaha qaadaya ka tirsan gudiga qaranka ee gurmadka abaaraha, waxaana u sheegayaa saacadda laga bilaabo gudiga ay agtiisa inay ka fasaxan yihiin safarkoodii inay bilaabi karaan. Ugu dambeyn, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay iscaawiyaan inay musaacadadoodii iyo deeqdii halkoodii ka waraan. Yacnii dadkii roob da'day matalan, waxaa laga yaabaa dad badan inay isyidhaahdaan hadduu roob da'ay abaarti way dhammaatay. Abaartii ma dhammaanaysa, sababtoo ah dadkii xoolihii baa ka dhammaaday. Abaarti marka xaggee ka dhammaa? Waxay cunaan baa daynaysa. Xoolihii yaraay u soo hadheen neefaftiina roobkaaba dilay. Midda kale cudur baa jira, daacuun iyo shuban biyood iyo waxbaa jira. Barakacyaal badan baa jira, xataa in meelahoodii lagu celiyo gurmad iyo lacag badan bay u baahan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maalintaan bilaabaynay oo hadda dhowr bilood sii maraysa iyo maanta, gurmadka sidii uun in loogu baahayay, abaartii sidii inay u taagan tahay, baahidii sidii inay u taagan tahay, marka Ilaahay agtiisaad wax weyn ka helaysaan. Sanba idinka naftiina idin tahay. Adduunya waxa yaalla micno ma laha, kaydka aakhara ayaa fiican. Aakhara waxa la dhigto, yaan laga daalin, yaan laga noogin. Cabdirashid Sandheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.